كلان تي ورايسون هو عن داو ديال الكروسو هو هذا قيم كم ذا برنامج كان ما بقول شذا بريت سومالي تي في اعتقد هو ضرب حيلي ذا روكلا اتكلم يا حتان عاو برنامج كان وحا مارتينو هو دكتور جويريا او ايدو سجال سنه مركز دل كشينها وحكو سو برنيسي وان اختر كنت تخصصي ان ارمها دمر كا اي جاينوكولوجيس كلو يقانو باهي فر بدن ايا لو قبا موضوع حساسي اي نو سو دياريسي بل مركو هوري دكتور ليس يدين كا ان سكين برو انت على دين كا كلا اسكين دبعين دكتور ليس شرفي كرامه ايتاي وقت يا قال يا انا نسيسي دبر سوماليه وخ برتي وحال يري وا سوماليه ودرو وخ ودا برتي سولو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ ومهد سنتي وكدو هاي برنامج كآبا ومهد سنتي وحقات دكتور ريسود السيد الله سعطان بصاحبي الهوس وطوى أركستان حرمت الرويل لندن بولي كلينيك اي دالكا كينيا غارهان عاصمة ديسا نيروبي اي اي كهول غشايد اي دخاتير فرمضان او رق اي دمار اسوجرة تخصص كلا دوانا له او كوي نرفياش اي كوي غاينكولوجيستا او دكتور ريسود اي كمتاي اي وليبا كوي kala ragga iyo ubad kaba aysan meesha ka maqan iyo xanuunada guudba haddaba doktor isadoo ay waxay noo soo diyaarisay ama aan ilaahda idin soo diyaarisay mowduuc xasaasi ah haddii ilmo raadinaysa ilaahay baa bixiye haddii ay ilmo dhicisa aad dhashay ama aad ka horwalsan tahay ama taariikh iyo eelkiino reerkiina u leeyihiin arrimahaas ay hadda ka hor saameeyeen doktor isada ayaa inseekin dhexbaxaya waan soo dhaweynayaa meel kasoo dunida ka joogtaan doktor isa ku soo بسم الله الرحمن الرحيم سورد وهذا مركو هوري ان شاء الله ما انت وحن سير كوبان او هادلينا موضوع كسابسن ابورشن كا وحا لو يقانا اما المديسكا المديسكا اما ابورشن كا وحا لو كلا سارا لبا نوع نوع وا نوع لسببه او سبب كتيماده يعني الما هين قفكه لغا يعني دختر كسبب ان الما قفكه لغا سو حاقه dabcan iska soo xaqiduna la iska soo xaqay sababay ku iimaan kartaa waxay ku iimaan kartaa sabab ka timi yaani hooyada maternal risk wax la doonay in hooyada xanuuna qabto siiba haday qabto xanuunada like wadnaha oo kale xanuuna aad u daran oo hooyada in ilmo ku qaadi karin ama hadii ilmaha xaqiisa problem ka timi oo maxalan ilmaha yaani xanuun ama wax anomaly oo aad u xuno kale ilmaha u leeyahay ama dhameystirnayn ama wuxuu ka khaldan yihiin samayskiisa ama waxyaalaha humanitarianka sida macnaha waxyaalaha rape ko kale iyo maaragti hadii kufsiga aad u dhaco kala degabada ilmihi marka in laga soo xaqo ay rabto taas marka waa waxa la dhigi kara waxa loo yaqaan induced abortion ama waxa la dhaha yaani waa medical termination pregnancy yaani waa wax ilmihi yaani la sabay in la soo dilo marka caawtayna kama hadlayno mowduucina kuma saabsana tan rabay inaan focus ka saaro waxa waa wax loo yaqaan spontaneous abortion spontaneous abortion ku waxa waaye waa ilmo dhicis laakiin ilmuhu de iska u soo daatay oo noo yaani muxuu ahaay qofkii yaani una qaabka horaan soo sheegnay aan ahayn marka spontaneous abortion ku waxa la dhahaa horta buugaagta waxa ku qoran ama dhakhaatiirta badana ay dhahaan boqolkiiba konton dumarku iyagu aan is ogeyn bay ilmaha yaani ilmo dhicis ku dhici karaa sababtuna waxay tahay dumarka yaani gabdhaha cycle-ka caadadoodu bir walba celcelis ahaan average-ku waxa ilaa 18 bari marka cycle-ka kala barkiisa adigu 18 bari markay tahay waxa dhaca wax la dhaho ovulation oo ah yaani in ukunta la soo daayo ukunta la soo daayo marka bacrami samayn karta oo yaani ilmay noqon karta oo bacrami wala bacrami kara fertilization baa dhici kara kadibna gabadhi markay caadada xilliga sugeysa period-ka oo tusaalahan ka soo qaad maalinta 28 oo kale xilliga caadada filanayso kale waxa laga yaabaa in product of conception ama ilmihi inuu soo dhaafo oo like waxyaalo xinjira oo kale aragto iyadu ay u maleynayso markaa inay caadadii tahay laakiin in caadadii ahayn ay tahay in bisha gudaheeda cycle-ka intii ku jirtay ilaahay qadar yaani in ilmo samayso laakiin ilmihi xilliga caadada yaani uu soo daatay taa marka waa boqolkiiba konton waxa la dumarku isma oga markan u nimaana marka tan ay dumarku ogeyeen oo ah gabadha markii ogaato inay uur leedahay oo pregnancy positive test ay ku soo baxdo kadibna markaas uu ilmo dilanka yimaado marka ilmo dilanka waxa loo kala saaraa waa uurku wuxuu leeyahay bilo kala duwan saddexda bilooda ugu horeysa ama first trimesterka ugu horeeya ilmo dilanka yimaada badana maxaa sababa waaye marka horta saddex point baa lagu soo koobaa yacni waxyaalaha abortionka sababa oo ugu muhiimsan saddexda pointiga ugu badan oo yacni uguna horeeya
waxa way wax loo yaqaan chromosomal abnormality oo ah in chromosomes ki baby ga ama jinka chromosomes waa naqaana qof walba bin aadan oo ka kooban yahay 46 chromosome 46 da chromosome hadii wax dheeraadaan oo chromosome extra oo yimaado ama wuxuu ka dhinmaan like 46 ay la rabay soo hadii 47 uu noqdo 47XX ama 47XY waxa la dhaho ama haduu noqdo wax iska dhimaan oo 45X oo kale uu noqdo medical term ka loo yaqaan waxa weeye monosome iyo trisomy baa la kala dhaha yani in chromosomadii ama wax ku saaideen ama wax ka naqseen taasna waxay keenaysaa marka maadaama wixii wax ka khaldan yihiin in selki dhan oo babyga sameysmay laga taqaluso and then gabadhii marka ay noqoto isu bedesho ilmihii inuu abortion sameeyo oo soo daato taa marka waa tan ugu badan badanaan waxay dhacdaa saddexda bilood ugu horeeya uurka ay dhacdaa tan kale oo ku xigta waxa wax loo yaqaano anatomical abnormality anatomical abnormality waxa waaye markii hooyada yaani wuxuu ka khaldan yihiin ninkeeda tusaale ahaan ninku wuxuu leeyahay ilaahay subxanahu wa ta'ala uu abuuray oo badana yaani common ah dumarka dhan ay leeyihiin hadii sheeka wax ka khaldamaan sida ka soo qaad ninka wuxuu u sameysan yahay halow organ marka hadii wuxuun ay dhaxmaraan masalan septate oo kale yaani masalan derbi oo kale kala xiraayo ama laba uu kala noqdo min oo kale oo yaani isku dhigsan markaas oo kale waxa la dhahaa yaani septate uterus ama bicornuate uterus baa loo yaqaanaa taas marka waxay keenaysaa in badana waxay timaadaa uurka qaybta labaad yaani marka ilmihii soo weynaado oo second trimester markii la galo bay imaanaysaa because waxa laga yaabaa inuu sii weynaanayo uu sii koraya soo space buu u baahan yahay marka in meesha ciriiri ku noqoto and then taas dhibaato ay ka timaado badana marka dhakhaatiirtu ma sameeyaan like hooyada hadii inteena uurka yaran ka hor lagu arko inay maaragtay minkeeda sheepkiisa wax ka khaldan yihiin yaani dhakhaatiirtu ma dhahaan okay minkaaga sheepkaaga waxba ka khaldan waa in marka hore minkaaga la saxaa kadib uur qaada taas laguma taliyo sababtoo badana waxa laga yaabaa iyadoo misaa uu yahay minkeeda in haddana uurku uu normal ku qaado normal ku dhasho wax problem ka imaan laakiin goorma la saxaa waa markii ay timaado wax loo yaqaano recurrent pregnancy loss oo ah inuu soo laalaabto ilmadilanku marka noocaas oo ilmadilanku soo laalaabanay markii la arko sababtana la ogaado inay ka dambeyso yacni minka sheepkiisa dhibaatada inay ka timi markaas kale dhakhaatiirtu waxay sameeyaan qalliin bay ku saxaan wax la dhaho hysteroscopic resection oo kale lagu sameeyaa laakiin waa in la ogaadaa inuu ka dambeeyo yacni soo noqnoqodka ilma dhiciska marka ilma dhiciska badanaa dhakhaatiirtu waxay dhahaan yacni ilmaha hadii gabadhu ay dhiciso yacni bilowga uurka iyo ilmuhu markuu yacni weynaado tusaale ahaan 32 week uu maraayo ama 34 week lama dhaho dhicis caafimaadka erey kale uu yaqaanin dhakhaatiirtu oo ah stillbirth laakiin erey guud baa jira oo labada la isku daro maadaama ugu dambeyn labadii jeerba ilmihii waa dhintay ama bilowga ha dhinto ama dhamaadka ha dhinto marka waxaa la dhahaa recurrent pregnancy loss ereyga guud baa la isugu yaqaanaa yacni labada dhinacba marka pointiga saddexaad oo iyadana muhiimka ah oo badanaa yacni sababa abortionka waxa waaye haddii hooyada xanuuno qabto maternal disorders like chronic disorders haddii ma hooyada qabto xanuuno yacni ay horey u qabtay oo kale ama xanuuno xilliga uurka u yimi oo kale xanuunada horeda hooyada u qabi karto waxaa ka mid ah masalan haddii hooyadu tahay diabetic hooyada haddii xanuunka sonkorowga qabto sonkorowg marka laba nooc waaye xilliga uurka yimaada sonkorow wuxuu yimaadaa waxa waaye sonkorow xilliga uurka soo booda oo 24 week iyo wixii ka dambeeyay yimaada kaa waxaa loo yaqaanaa gestational diabetes sonkorow waxaa jira hooyadu ay hore u qabtay kaas waxaa la dhahaa pre-gestational diabetes marka sonkorowga hooyadu hore u qabtay badanaa ama way isku ogeed ama waxaa laga yaabaa inayna is-ogeyn oo markay uurka yaalatay kadib hospitaalada dhakhaatiirta badanaa waa sharci ay yaqaaniin oo ah yacni dhakhaatiirta obstetriga haddiiba hooyadu u timaado iyadoo yacni iska baareysa uur iyo waxaas ay ogaadaan inay positive tahay marka waxay hore uga diraan baaritaano baaritaanada ay u diraayaan koo waxaa ka in sokorta laga baaro because haddaadan sokorti ka baarin hooyada adiga ama ha qabto ama yeenay qabin shaqadaada maaha because haddaadan sokorta ka baarin sokorta uurka bilowgiisa la kowsata oo hore hooyada ama hore u qabtay ama markaasba haddii rabto ku dhacdee dhibaato weyn bay ku keentaa ilmaha dhibaatada ay ku keento waxaa ka mid a anomaly inay ilmaha ku keento anomaly waxaa dhahaa ilmaha in organadiisa wax ka khaldamaan waxaan ognahay 11 wiig oo ugu horeeya ilmaha organada dhan oo ilmaha waa la dhammaystiraa 11 wiig bay ku dhammaystirmaan intaa wixii ka dambeeya ilmuhu sii korayaa 11 wiig marka haddii hooyadu sokor qabto oo aan sokorteeda la kontroolin amaba aan ayna isku ogeyn oo macnaha una dhakhtarku u sheegin amaba iyaduba xataa ayna
يعني كيرسين او اسكا دافتو اسكا ايلودو كلام ان دنك جلين waxaa ku imaanaysa marka in hooyadu ilmihi uu ku yimaado waxyaalo anomaly like kasoo qaad xididada wadnaha waaweyn oo kale in wax ka khaldamaan inuu ilmuhu wadna furan ku dhasho kale in ilmaha lafihiisa qayb muxuu ahaay wax ka khaldamaan tusaale ahaan wax la dhaho sacrum agenesis baa ku dhaca ah lafta dibigbinta ka sareyso kale inayna samaysmin marka dhibaato weyn ku tahay laakiin sokorta gadaal ka timaada ee 24 wiik kadib imaanaysa badanaa iyadana complication way leedahay laakiin ma complication weyn wax laga yaabaa ilmaha maadaama sokor badan hooyada dhigeeda uu ka qaadanayo inuu ilmuhu aad u koro oo ilmaha KG-giisu weynaado haddii hooyada dib ku noqoto inay dhasho wax loo yaqaan macrosomia kale ilmaha ku dhacdo iyo complication kale aanu yeelan kara laakiin waxa aad u daran sokorta yani bilowga ilmaha la kuusata okay xanuunada kale hooyadu qabi karto waxa kamida syphilis ko kara xanuunka waraabowga dhaho kale waxa kamida xanuuno group infectionist oo la isku dhaho torch infectionist la isku dhaho torch infectionist marka iyaga waxay ku fiican yihiin ma sababaan macnaha wax soo laabta oo ilma dilana sababtoo ah haduu mar qof infection ku dhaco ama laga talaalo de immunity buu yeelanaya difaac buu yeelanaya marka badanaa ma sababaan yani inuu soo laabto ilma dilanku xanuunada torch infectionist ka xanuun waxa jira Soomaalidu ay aad u yaqaaniin oo dumar badan oo Soomaaliyeen aan ku aragna ku dhacay oo xanuunka bisadaha loo yaqaan ama waxa la dhahaa toxoplasma waa infection nooc parasite ka kamida laakiin badanaa wax laga qaadaa hilibka si fiican loo kariin qudaarta si fiican loo isaga dhaqin sidoo kale waxa laga qaadaa bisadaha oo kale saxaradooda qofka dadku bisada ay korsadaan oo kale oo yaani u baahan yihiin macnaa in saxaradu waxa ka bedbedelayaan marka hooyada uur kale waxa muhiim ah like inay iska ilaaliso hata chicken pox kausna busbuska u badan dadka iyada hooyada xitaa haddii caruurta guriga qaar ay ku dhaco kale inay iska ilaalisaa fiican markay uur leedahay waxaa ka mid ah xanuuno kale rubeelo kale ka mid ah cytomegalovirus dabcan dhammaantood waa infection oo group ah laakiin waxay ku fiican yihiin ma sababaan ilma dilanka soo laabta ma sababaa marka haddaan ka nimaano intaas oo sababaha keena waxaa kaloo muhiim ah sabab aad muhiim u ah baa jirta oo hooyada xanuunadeeda ka mid loo yaqaano xanuun la dhaho thrombophilia waxaa la dhahaa waa dhiiga qofka bini'aadanka oo si degdeg ah xinjiro ku sameysma yacni inuu si degdeg ah dhiiga si easy uu xinjiro ku sameeyo xinjirogaasi wuxuu ilmaha yacni sababta ku keenaya inuu ilma dilan dhaco waxay tahay xididada yaryar ee mandheerta waayo waxaan ognahay ilmaha meeshu nafaqada ka qaato hooyada ilmaha u dhexaysa inay mandheerta tahay mandheerta dhiigu soo maraya iyo nutritionka iyo nafaqadii dhan kadibna ilmaha wuxuu mandheerta ugu xiran umbilical cordka ama dexariga hadhow markuu ilmuhu dhasho la jaro marka haddii xididada yaryar ee mandheerta maraya blood clot ku sameysma ama xinjiro ku sameysma dabcan xididada block bay sameynayaan marka sidaa darteed ilmihii dhiig ma soo gaarayo nafaqo ma soo gaarayo dan ilmuhu saas ku dhimanaya thrombophiliyadan waa xanuun yacni haddii hooyadu qabto dadka yacni dhiiggoodu sida degdeg ah xinjirooga ku sameeyo waxaa la sameeyaa marka horeba waa laga taxadaraa dawooyinka like kasoo horjeeda dhiigga yacni xinjirooga qofka ka ilaalinaya antiplatelet drugs la siinaya ama heparin ama waxyaalahaas la siinaya dabcan dhaktarka baa markaas yacni arrintaas ee hooyadu kala xaale tan kaloo jirta waxa waaye xanuunka la dhaho hypothyroidismka hypothyroidismku waa dadku way yaqaaneen thyroid glandiga waa qanjirusna muhiima aad iyo aadna muhiim uga xilliga hooyadu ee uurka leedahayna demand dhiga yacni hooyadu inta thyroid ay u baahan tahay hormoonka aad buu u bataa sababtoo ilmahana wuu u baahan yahay haddii hooyadu marka hypothyroidism ay qabtana waa muhiim inay maaragtay dawo u qaadato xilliga uurka inta haddaa marka kaga baxno way badan yihiin waxyaalaha sababa laakiin haddaa intaa kusoo koobno aan u gudubno abortionka yacni noocyadiisa abortionka noocyadiisa intayna gelin waxaa ka horeeya calaamadahe hooyadu isku arki kartaa hooyadu waxay isku arki kartaa pain and bleeding yacni abdominal pain xanuun inay hooyadu dareento dhiigna inay la timaado dhiig hoosta ka socda xanuunka iyo dhiigga marka hooyadu dareento kadib waxaa muhiima hooyadu inay si degdeg ah meel caafimaad ku gaarto is-ogaato sababta hal mid oo muhiima jirto ah waxaa jira dhiig ka baxsan dhiigga aan la mid ahayn dhiigga ilma dhiciska oo loo yaqaano implantation bleeding oo ah ilmaha markuu derbiga qabsanayo minka waxaa dhacda sometimes in hooyada dhiig isku arto laakiin dhiiggaas waa dhiig like aad u yar khafiif ah nadiif ah spotting ah yacni wax yar ah one day ama two day socon kara kadibna istaagaya badanaa dadku way yaqaaneen dumarka yacni experienceda u leh laakiin hooyadii aan garanayno dabcan dhakhtarka uu sheegaya inuu waxaan ahayn dhiigga yacni ilma dhiciska noocyada ilma dhiciska marka aan u nimaano noocyada ilma dhicisku ilaa lix nooc baa loo kala saaraa nooca ugu horeeya waxaa la dhahaa
treatment abortion noocaas waxa waa ilmuhu 50-50 ku jira yani inuu soo daato iyo inuu sii socdo hooyada markii la arko markaa waxa la iimaansa xanuunki dhigi minki waa furan yahay afkiisa hadii la fiiriyo markaa ilmaha wadniisa uu dhaqdhaqaaqayo uu nool yahay sidoo kalena minka sayskiisa iyo sayska uurku yani minku saysas buu leeyahay uurku hadba saysku maray lagu ogaado markaa uu saxan yahay waay ilmahaas markii la arko hooyada in sida xaaladeedu tahay dhaqtarku uu fahmo type-ka ay tahay wuxuu sameeyaa wuxuu dhahayaa restiba uu qoraya inay nasato progesterone kini la dhaho dawladahana uu siinayaa oo hormoon ah progesterone markaa wuxuu ka caawinayaa derbiga minka inuu adkeeyo marka ilmahaasi uu sii noolaan karaa uu sii socon karaa uurka hooyadana hadhow caadi u dhali kartaa mararka qaarkoodna uu soo daadan karaa nooca labaad oo ku xiga waxa la dhahaa inevitable abortion waa nooc keenaya yacni minka afkiisu waa waa furan yahay product of bulging baa la arkay yani ilmihii yani lama joojin karo total ilmaha wuu soo daadanayaa dabcan xanuunki iyo dhiiggii wixii oo dhan way wadataa nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa incomplete abortion oo ah in ilmihii qaybna ay kasoo baxday hooyada xinjiro iyo wuxuunay kasoo baxeen oo markii hadhow isbitaalka timaado history of passage bay kuu sheegaysaa in qayb ay soo dhaafeen ilmihii sidoo kalena minka afkiisa waa furan yahay dhiiggii xanuunki wixii way wadataa calaamadihii marka markii uu dhakhtarku arko ultrasoundka saaro wuxuunbaa gudaha ku haray waa laga soo xaaqayaa marka because ilmihii qaab yani qayb dhan way soo dhaaftay soo waxaa muhiima in lasoo nadiifiyo oo minkeeda nadiif laga soo dhigo qaybta shanaad waxaan leeyahay qaybta afraad waxaa la dhahaa complete abortion complete abortion waxa waaye ilmihii totali wuu soo dhammaystirmay wuuna soo baxay yacni wax ku haray ma jirto minku waa nadiif minka wuu xiran yahay wax macnaha dhammaan yacni wax gudaheeda ku haray ma jiro markii ultrasound la saaro markaasoo kale iyadana waa qaybta muxuu ahaaye afraad qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa missed abortion missed abortion-ku waa ilmihii guduhu ku dhintay yacni ama silent miscarriage baa la dhahaa because hooyadu maba dareemayso waayo wax calaamadaa maleh dhiig malaha hooyadu xanuun malaha ilmaha macnaha wadiisu ma dhaqdhaqaaqayo tusaale ahaan kasoo qaad hooyadu 9 week markay marayso kale hospitaalka timi waxaa 9 week markay maraysay hadda ultrasound saartid waxaa arkaysaa ilmihii lugihiisii wixii isagoo maaragtay caadi aba arkaysaa haddana hadday soo laabato 12 week markay marayso waxaa arkaysaa in wixii oo dhan ilmihii oo dhan uu isku noqday mass camal like wax adigu hilib cad meel yaal isku duuduumay inuu noqday oo gestational saaga ku dhex jira marka waxaad dareemaysaa last 3 weeks inuu ilmahan dhintay 9 week ultrasound saartay 12 week markay maraysana waxaa arkaysaa in ilmihii wixii isbedelay oo mass oo kale noqday soo macnaha waxay ka dhigantahay 3 week oo u dhexeeyay intaa inuu ilmahan dhintay taa marka hooyadu ma dareemi karto inuu ilmihii dhintay laakiin dhakhtarku markuu arko calaamad la-aan waayo hooyadu wax calaamadaa ma laha markaasoo kale waa muhiim marka in ilmihii laga soo xaaqo hooyada procedure loo sameeyo loo isticmaalo kan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa blighted ovum-ku waxa waaye ama waxaa la dhahaa ereyga kale aan embryonic macnaha waxa waaye ukuntii waa la bacramiyey laakiin yacni gestational saagi ama waxaa la dhahaa xuubkii ilmuhu saagi ku jiray kiiskii ilmuhu ku jiray waa la arkaa laakiin wax ilmaa kuma jiro macnaha waxa waaye ukunta waa la bacramiyey laakiin may sii socon uurkan uur sii socda maaha waa uur istaagay oo sidaa ku dhintay ku istaagay marka lixdan nooc baa totally loo kala saaraa qayb kastana dawo gooni ay leedahay saa haddaba usoo sheegnay muhiimaduna waxa waaye in hooyadu markay calaamad isku aragto yacni aan soo sheegnay dhiig ama maxaa la dhahaa ama xanuun ay isku aragto waa inay dhakhtarka u tagtaa si ay u hubiso sidoo kalena hooyada u soo laabtay miscarriage-keedu oo 3 iyo wixii ka badana waa inay ogaataa sababta keentay badanaa dhakhaatiirtu waxaan sheegnay inay calaamad yacni dhibaatooyin ay keeni karto tusaale ahaan hadda hooyooyinka dhiigga xinjirooga problemka dhiigga xinjirooga qaba waa muhiim inay ogaadaan sababta ka dambeysa muxuu ahaaye miscarriage-kooda ama ilmo dhiciska waxaa jira badanaa dumaro badana lagu sheego annaguna xataa aragnay yani wax loo yaqaano antiphospholipid antibody oo ah qayb ka mid a thrombophilia-da oo dhiigga xinjirooga sababaysa marka haddii hooyada xanuunkaa qabto kale dhakhtarku yacni wuxuu siinayaa talooyin oo macnaha dee uu kula taliya markay uurka qaadaba marka sababtu waa la ogaan karaa laakiin dee chromosome hadday tahay oo kale oo yacni wax la xiriirta ilmaha yacni genetically ama jinkiisa wax ka khaldameen chromosomeska saan soo sheegnay iyadoo uurka bilowgeeday dhacdaa laakiin badanaa kuwa kalaaba laga yaabaa inay dadka ku badan yihiin masalan hooyooyinka dhe xanuunkaa qabaan marka waa laasim hooyo kasta inay taxadar qaadato oo markay uur qaadoba haddii ilaa 3 ka badan ay dhicisay ay ogaato sababta ka dambeysa cisbitaaladana ay tagto dhakhtarkana ay weydiiso
dumar badan waxa arkaysaa ku dhahay lix ama shan baan soo dhicinay wax keenayna ma garanayno oo ama aan sababtii loo sheegin ama aanba sababtii baarin marka waxaan kula talinayaa dumarka Soomaaliyeed inay ogaadaan haddii ay dhicis badan sameeyeen sababta ka dambeysa maybe in dawada la helo iyo xanuunka sababay marka insha allah intaas ku soo koobaya mowduuca waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhaqaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ee xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Backland ee magaalada Nairobi oo xiriir la leh isbitaalka ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhaqaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhaqtarka urku jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud ee ENT, dhaqtarka dayactirka haaraha iyo dhaqtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ayaa ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, racho, ultrasound iyo sheebaar kala duwan. Baaritaannada culusna waxaa loo diri doonaa sheebaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socodeegtada ama OBD, home visit iyo bukaan chiefka ayaa sidoo kale isbitaalka ka helaysa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda lagu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taalaa dhismaha Back Medical Center ka soo horjeeda isbitaalka.